daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan bogga Shiino Culay uuna idinla socodsiinayo anigoo ah Shiino Culay. Qodobada aan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah: Turkiga oo haya muuqaallo muujinaya dilka wariya Jamaal Khashoggi, Maraykanka oo si adag ugu hanjabay Sacuudiga, Ruushka oo tijaabiyey awooddiisa hubka nukliyeerka, Maxamed bin Salmaan oo xiray shan amiir iyo mid faracidiya lakaga baxsaday, Maraykanka oo sheegay inay tahay Bariga Dhexe oo dhammi inuu u ekaado Israa'iil. Dowladda Turkigu waxay haysaa cod iyo muuqaallo duuban oo caddaynaya in wariye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay Istanbul horaantii bishan, sida ay ku warantay jariiradda Washington Post. Saraakiil sare oo ka tirsan Turkiga iyo Maraykanka oo aan la magac dhabin ayaa sheegay in caddaymaha la hayo ay muujinayaan Jamaal oo su'aalo la weydiinayo oo la jirdilayo kadibna la dilay, wax yar kadib markii uu galay safaaradda si uu uga soo qaato warqadihii caddaynayay inuu furay xaaskiisii hore si uu u guursado gabar Turki ah oo u doonanayd. Ma cadda in saraakiisha Maraykanku arkeen muuqaalada iyo codadka ay hayaan Turkigu, balse sida ay ku warbixisay Washington Post, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa u faahfaahiyey saraakiisha Maraykanka caddaymaha ay hayaan. Horey ayay saraakiisha Turkigu ugu eedeeyeen Sacuudiga inay Jamaal ku dhex dileen qunsuliyadda dhexdeeda kadibna ay jarjareen meydkiisii oo ka saareen dhismaha. Hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA ayaa lagu soo warramayaa inay dhexda ka qabatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo amraya in Khashoggi la soo qabto oo Sacuudiga la keeno si halkaas loogu ciqaabo. Sacuudigu waa beeniyey inay dileen Jamaal ama ay wax luga ku leeyihiin waayitaankiisa, laakiinse waxay ku guuldaraysteen inay la wadaagaan bulshada muuqaalladii ay duubeen kaamirooyinkii ku xirnaa qunsuliyadda, kuwaasoo caddayn u noqon lahaa sheegashadooda. Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay goor hore soo afjareen baaritaamadii ay wadeen oo ay hayaan caddaymo buuxa oo muujinaya dilka Jamaal, balse ay ka warwareegayaan inay soo bandhigaan. Ankara ma doonayso keligeed inay wajahdo Sacuudiga oo ah dal awood badan ku dhex leh gobolka, taas beddelkeeda waxay door bidaysaa Maraykanka iyo xulufadiisu inay hogaamiyaan jawaabta la siinayo Riyaad. Jimcihii wafdi ka socday Sacuudiga ayaa ka degay Ankara, kuwaas oo doonaya inay ku biiraan baaritaanka socda. Tallaabadan oo daba socotay markii Turkigu aqbalay codsi uga yimid Sacuudiga oo dalbaday in baaritaanka lagu daro. Aqalka sare ee Maraykanka ayaa ku goodiyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan Sacuudiga, iyagoo sheegay inay caddahay inay Riyaad ku lug leedahay wax kasta oo ku dhacay Jamaal. Senator Lindsey Graham ayaa sheegay inay sirdoonka Maraykanku caddeeyeen in Sacuudigu ka dameeyo waayitaankii wariye Jamaal. Haddii ay si buuxda u caddaato in ninkaas dowladda Sacuudigu dishay ama ay si xun ula dhaqantay dhacdooyinka noocan oo kale ah, waxaanu ka filaynay madaxweyne Putin mar kasta oo uu ku kacona waxaanu siinaa jawaab adag. Sidaa darteed wax kasta oo aanu Putin ku samaynay waanu ku samayn doonaa Sacuudiga, ayuu yiri Senator Graham. Senator Bob Corker oo ah guddoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee aqalka sare ayaa sheegay in xog kasta oo ay hayaan ay farta ku fiiqayso dowladda Sacuudiga, balse aysan doonin inay ka hor dhacaan natiijada baaritaanka. Iyaga ayaa dilay oo amray in la dilo, sida ay nala tahay madaxda ugu sarreysa ee dalkaas waa ay ka warqabeen shirqoolka lala maagaraa Jamaal, ayuu yiri Senator Corker. Senator Bob Corker wuxuu caddeeyey inay jawaab cad siin doonaan Sacuudiga oo xitaa ay cunuqabateen saari doonaan Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Donald Trump oo la weydiiyey inuu joojin doono maalgashiga Sacuudigu ku sameeyo Maraykanka ayaa sheegay inuusan qaadi doonin tallaabada xilligan sababtoo ah Sacuudigu wuxuu lacagtiisa gashan doonaa Ruushka iyo Shiinaha, balse shirkado badan ayaa hakiyey wadahadallo dhinaca ganacsiga oo ay kula jireen Sacuudiga. Sidoo kale warbaahinta ayaa qaadacday shir ganacsiga ku saabsan oo Sacuudigu qabanayay. Ciidanka Ruushku wuxuu tijaabiyey hubka nukliyeerka ay ku qalabaysan yihiin dhoola tuskaas oo looga gol lahaa sidii looga aargoosan lahaa haddii uu cadow soo weeraro. Gantaalada nukliyeerka ee dhulka, gujisyada badda, iyo diyaaradaha istaraatiijiga ah ee qaaradaha wax ka duqeeya ayaa ku lug lahaa dhoola tus aan horey loo sii shaacin oo la qabtay Khamiistii. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay shaacisay muuqaallo laga duubay dhoola tuskaas oo muujinaya gujisyo ganaya gantaalada qaaradaha isaga gudba iyo diyaaradaha istaraatiijiga ah ee TU-95, TU-22, iyo TU-106 oo ku jira howlgal. Gujisyo ka tirsan saldhigyada ciidanka badda Ruushka ee waqooyiga iyo badda Baasifiga ayaa la arkayay oo badweynta dhexdeeda ka ganaya tiro gantaal ah xilli habeen ah. Raadaarada xilli hore bixiya digniinaha gantaalada ballistiga ah ee Ruushka oo yaalla hawada iyo dhulka
ayaa la socday dhaqdhaqaaqa gantaalada la ganay. Gantaaladan oo ah kuwa xambaara nukliyeerka oo isugu jira ballistic iyo cruise ayaa duqeeyay goobo cayiman oo loogu talagalay oo ku yaalla dalalka Ruushka iyo Kazakhstan. Tallaabada Ruushku qaaday waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu xumaanayo xiriirka uu la wadaago Mareykanka, waana labada dal ee ku hubaysan 95% ka mid ah hubka nukliyeerka ee dunidu haysato. Moscow waxay si joogta u dhalishaa saldhig difaac oo Mareykanku ka dhistay Romania iyo mid uu qorsheynayo inuu ka dhiso Poland, kuwaas oo aaminsan tahay in loogu talagalay sidii loo wiiqi lahaa awooddeeda nukliyeerka. Khalid bin Farhan آل سعود oo ah amir suuudiyaan oo masaafuris ugu nool Jarmalka ayaa u sheegay wargeyska The Independent in saraakiisha suuudigu la damacsanaayeen shirqool 10 cisho ka hor waayitaankii wariye Jamal Khashoggi. Wuxuu aaminsan yahay tan in qayb ka tahay howlgal ballaaran oo dhaxalsugaha boqortooyada suuudiga Maxamed bin Salman uu ku aaminsanayo dadka dhalisan siyaasadiisa iyo qaabka uu maamulo suuudiga. Amirku wuxuu sheegay in mas'uuliyiin suuudi ah ay u ballan qaadeen qoyskiisa inay siin doonaan jeeg weyn iyo malaayiin dollar haddii uu aqbalo inuu u dhoofo Masar si uu mas'uuliyiin ka imanaysa Riyaad ugala kulmo safaaradda ay ku leeyihiin Qaahira. Saraakiisha suuudiga ayaa u sheegay qoyskiisa inay maqleen inay soo wajahday dhibaato dhaqaale ayna doonayaan inay caawiyaan iyagoo ballan qaaday ammaankiisa. In ka badan 30 jeer ayay mas'uuliyiinta suuudigu u sheegeen inaan kula kulmo safaaradda Qaahira, balse markasta waan diidayay, waan ogaa waxa dhici kara haddii aan aado safaaradda, ayuu yiri Amir Khalid. 5 maalin ka hor, koox ka tirsan qoyska boqortooyada ayaa isku dayay inay la kulmaan boqor Salmaan, iyagoo leh waxaanu ka walwalsanahay mustaqbalka qoyska reer Aala Sacuud, waxayna soo hadal qaadeen arrinta Khashoggi. Markiiba waa la xiray, sida uu sheegay Farxaan. Dhaxalsugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo la aaminsan yahay inuu ka tala qaato dhaxalsugaha Imaaraadka Maxamed bin Saayid ayaa wax badan ka bedelay siyaasaddii Sacuudiga, isagoo la soo baxay fudayd iyo gardarro aan geed loogu soo gaban oo aan lagu aqoon boqoradii Sacuudiga. Israa'il waa wax kasta oo Mareykanku la rabay Bariga Dhexe, ayuu ku dhawaaqay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo dhaleeceeyay siyaasaddii madaxweyne Obama ee ku wajahnayd Iran. isagoo ka hadlayay macadka Yuhuudda ee ammaanka qaranka Mareykanka, ayuu sheegay Arbacadii inay Israa'il tahay waddan dimuqraadi ah oo barwaaqo ah, ayna istaahisho nabad, si fiicanna u dhowrto madax bannaanida warbaahinta. Wax kasta oo aanu la jecleen Bariga Dhexe oo dhan si fiican ayay uga socdaan Israa'il, waa in Bariga Dhexe oo dhammi u ekaado Israa'il, ayuu carabka ku adkeeyey Pompeo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iran oo ah cadowga koowaad ee Israa'il ay hoggaamiyaan madax musuq maasuq dilooday, kuwaas oo weerar ku haya xuquuqda dadkooda maalgeliyeen argagixisada ka howlgasha Bariga Dhexe. Maamulka Trump ayaa xoojiyey taageerada uu Mareykanku siin jiray Israa'il oo xoog ku haysata dhulka Falastiin, isla markaana caqabad ku ah nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe.
هل كان دورك عسكر سعتينه وبقى شين علي وحيدين سو جيدين يعني يقول آه شين علي وايدين له والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.